Amazon haddii aan ciidankeena dhisanno ma joogayaan way tegayaan. Maanta xamar haddii frimbi la yeeriyo 100 ilaa 150 kun oo ciidan tababaran baa dhex jooga. Intaasoo jeneraal nasiib daro jeneraalada iyo kornaalada maanta baarlamaanka u carayaan bikoos shaqo looma dhiibayo. Raggii dejin lahaa dalkan ee cadowga qaban lahaa ee Amazon bedeli lahaa maanta kursi bay baarlamaan bay u wada ordayaan. Waxaa la rabaa in caq lagu shaqeeyo, in dadkii khibradda yaqaanay la fadhiisiyo, la yidhaha plan gareeya waddanka nabadgelyadiisa. Ciidanka qolaba meel tahay ee magaca gaara leedahay 8 dal ayaa tirangareeya ciidanka Soomaaliyeed. Xeryo waaweyn baynu lahayn dadkeena ku tirangareen jiray. Askarta waddankaa lagu tirangareen jiray, askartii baa loo dirayaa dalal kale. Saraakiishun baa dabadda la geyn jiray. Aniga odayga jeneraal buu ahaa, ciidanka aad baan ugu warhayaa. Allah u naxariistee. Jananimo 3 sano lagu gaaro iyo 2 sano lama jirin. Jeneraalku 4 sano dhowr iyo 3 sano ku gaari jiray jeneraal. Marka khibraddiina waa haysanaa, mana laga faa'iidaysanayo. Waa in ciidamadii waaweynaa ee dalka dhex jooga looga faa'iideeyaa si Amazon u baxdo. Waa in ciidankan la mideeyaa, la isku dhafaa. Hebel ciidan 150 kan magac. Dowlad goboleedyadeena ciidamo gaara leeyihiin. Ee maaragtay waxaa laga dhigay Soomaaliya wax maaragtay sidaa u kala daasay dhagax gaari laga iskarago gaar dhagax daad soo kaalay naga dhigay. Saasoo tahay waa ka bixi karaa. Sanad 2-3 ciidan Soomaaliyeed oo taagan oo adag oo command la waa la samayn karaa. Dadkan dagaalamayana hal la weydiiyo waxay rabaan, ha lala hadlo. Nabadda halkaa laga bilaabo, dib heshiisiinta halkaa laga bilaabo. Dowlad goboleedyadana waa in dib la isugu noqdaa, dib loo wada hadlaa, dib loo maaragtay baara khaladaadka jira halkii laga sameeyay. Marka aniga haddaan qabto Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ayay gaadhaysaa. Arrimaha ciidanka aan guda jirnaa, waxaan aragnay isbuucyada aan bili lasoo dhaafay in dhalinyaro aad loo dalacsiiyey. Waxaad arkaysaa in dhalinyaro ah uu ka darajo sareeyo, ka gambanay. Aad iyo aad khalad weeyaan. Way khaldan yihiin in nin kornayl ahaa 20 sano wiil yar oo u dhali karo la yidhaahdo jeneraal baato laga dulmariyo. Anigu waxyaalahan aad ula yaa ciid aad baan u aqaan anigu ciidanka. Waa khalad moraalkaa ka jabaya. Kan la kormariyey ma shaqaynayo, berina dagaal tag baa la odhanaya, siduu shaqaynaya? Moraalkaa ka jabaya. Waa in la ilaaliyo ciidanku, waaba moral iyo wuxuu ku shaqeeyaa ixtiraam. Traininka marka la siiyo waddaniyadana waa in la baro. Xeryaynu lahaan jiray dadka marka meelaha kale ka yimid, Ruush bay ka iman jireen, Masar, Iraaq, dhulkaasay ka iman jireen. Waxaa la bari jiray waddaniyada marka dambe ilaan dhaq training kala la soo siiyey. Xeryaynu lahayn lagu ciidankeena lagu dhiso. Ma dhihi karnaa xildhibaanada qayb ayay ka yihiin, maadaama nin walba ninkoo ka xildhibaan badan yahay la geynayo, saas lagu dalacsiinayo oo xildhibaan lagu xujeynayo? Hadduu xildhibaan wado iyo haddii madaxweyne wado iyo haddii prime minister wado iyo haddii cid kale wadaba, waa dhaawac Soomaalida mustaqbalka la yeelayo. Sideed cadow isaga celin haddii aadan ciidankaaga dhisanin, oonad moralkooda ilaalinin, oonad dhaqaalahooda iyo mushaharkooda ilaalinin? Dowladdan waxayba ku fiican tahay mushaharkiiba 100% ay ciidanka helaan, laakiin moralki mee? 30 jir baa xukumaya 70 jiro uu awow u noqon karo. Midda kale, dadkeenu pension ma leh oo dol maynaan gaadhin heer qofkii loo sameeyo pension uu markuu shaqada ka tago uu nasto u socdaa. Qofkii shaqadii buu rabaa inuu sii joogo si uu noolaado. Waxaasoo dhami waa wax laga shaqayn karo oo la habayn karo oo lahaga, because dad badan babanihiin. Xaafad bay 15 milyan ku nool yihiin markaad aragto Shiinaha iyo Brazil iyo marka dalalka badan ee dadka badan Nigeria iyo xaafad bay 15 milyan ku nool. Kulli Soomaaliya oo dhan baa 15 jannadaa dhex fadhida. Way ismarka, haddii aan usoo laabano xaalada doorashooyinka, sidee dalkan doorasho xal ah ama xaq ah oo xalaal ah oo xornimo leh sidee u dhici kartaa? Dowlad 4.5 ku shaqeynaysaa ma dhacayso doorasho xalaal ah oo xaq ah? Maba aha xalaal, waa busuq maasaq, waa dhac, waa boob iyo xaasho darro waxaan dhacayaa. Qof baa odhanaya waxaa anigaa raba, haddaana rabinna ma soconayso. Stag waddankii dhan baa markaa istaagaya. Marka kow, aniga waa ajendahayga 8 sannadood baan ka dagaalamayay 4.5.
هدان قولوا است 4.5 و تكت وي سومالي حلقة ساعة عدالتك هلسا رقية تبربا اي وشو جوكتي لابدو كل حي التوانكي سانا حلوان وهايد هاد واتاي محيب كل دوين دور الشاتي حلي قاس اي مدام أدبو كل دوين دور الشاتي سافي عنيد دور الشما هاد واحد عايا واحد عايا واعب فذي حدوي وفذي حدوي واحد عايا واحد ما أركتي واحد لقادن كرو ما أها أنا قا هالكا سانتاقين أنا واقول يابك بادن واسن ليه اللوقاتين وصومالي كمشور تود واتاركت محاكمين وحيا لها تقف أرنا يو... ليس انتو قاتوك كنا صبح ما يكنو صبح يا وانا دورش على قشيقية قف صوت تاقن وللي أبليكيشن كاق اللقبان ما يلق مرابو هيب البالة ربا ما فهمتي قف وين أو مستقبل كيسي ودن كوحو قبل لها كفكرة يا ربا إنو ما ركتي رول مور المحال إذا كدشو نقود عرور تيسي أيا لسوك بهدل يا لقو صوت حتورة يا كورك يا لورانا يا ina yara ma ina yaro laba tijira anu doonaynaayo waxba garanaynin si ay maaragtay noogu codayso marka cadaaladii xaqii dulmi badan bay doorashadani hawan tahay aan insha Allah waati u dambaysay bay noqon doontaa si dadku aynu adduunka ula jaan qaadno